مناسبتان هركيدو سرريسو ايا اهيد من لغو ميدين ايو لبا معاد او كلا اه هوغل ايا كركار كواس او كميده معاهيد دا اوغو واناكسن حقا واحبرشاد اي مغالا دا غربو وحينو كميدوبين معاد كسيلان وجادادا معاداد لو ميدي ايا لغو تلمامي ان لغو تيه ايو حقا واحبرشاد سيدو كلانو كر لوغو قادو اديجادا واحبرشاد اي لبادان حرومود اي هروي او بيحين جيران محمد محمود يوسف او كميده مسؤولين تا معاد كعصوب ايا اوغو هرين تي هاللي وحونا شرحي معاد كعصوب اي لده فري waxaan joognaa madal ee ujeedada koowaad ay tahay ee midow laba macad oo magaalada ka jiray ay midow u sameysanayaan ee talabaadna ay tahay wanqal loo sameeyay markaas ee institution cusub oo la rabo labada macad ee isugu tagooda marka ka soo baxay ee sababta ugu weynado hawsha keentay waxa ahay ee annagu ka hawlahaa iyo kakar ahaan labadooda mid walba wuxuu ahaa institution gaarkiisa u jooga waxbarashadiisa gaarkiisa u wata macalimiintiisa gaarkiisa u fadhigaana gaarkiisana magaalada u degan laakiin waxaan noo soo baxdo aragnay inay jirto baahi ah in cududda la mideeyo si makaan loo u soo baxdo markaas cid markaa taya guud oo magaalada qardho iyo nawaaxigeeda markaas wax ka anfaci karta lagana baxo marka waxa weeye in bolo walba marka gaarkeeda ay wuxuu wado labada macadba waad ogtihiin oo fardalaasha 2 years la soo dhaafay wax badan buu soo saaray gudoomiye ku xigeenka degmada qardho maxamed saciid xayef qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda qardho bahda waxbarashada xubna ka tirsan golaha deegaanka qardho ayaa dhankooda hadlay wax ayna soo dhaweeyeen macadka cusub iyagoona xusay labadan macad oo ahaa laba machad oo soo saari jiray arday badan oo dalkii dadkaba anfacay in maantay la mideeyo cududoodii aqoontoodii maalkoodii waxaan rajaynayaa inay ka soo dhex bixi doonto ilaa ay gaaraan inay jaamacad insha allah isu bedelaan oo waxa aad u wanaagsan in dadku cid walba ay meeshay ku fiicantay inta laysu tago in wax macno leh oo tayo leh laga soo saaro aad baan soo dhaweynayaa dhallinyarada aqoonyahaniinta macaahidda karkaar iyo hogol oo dhammaana dee ragga qaybba ardadaydii ahaan jirtay anagu marka wax dhigi jiray waagi hore oo aan garanayaa aad bay u fiican yihiin weligoodna dadaal badnaa baa jiray insha allah bilahi kariim annaga jaamacad ahaan waynu soo dhaweynaynaa ilaahay idinkiisa si fiican baan isoo dhaweynaynaa jaamacad green home runti sharaf weyn bay ii tahay anaga si gaara shaksi ahaan abshirxaan iyo guud ahaan bahda jaamacadda bariga afrika farcada qardho inaan caawa kasoo qayb galno munaasabada qiimaha badan oo lagu tageynayo mar haddaa midoo maqashaan waa tayo wey haddii la midoobo cududdii iyo awooddii la isu geeyo tayo ah soo baxaysa labada macahad hobol iyo karkaar oo runtii aad iyo aad magaaladan iyo gobolkaanba shaqo qurux badan uga hayay arday badanna soo saaray quwaalitigoodana awal maasha allah ahaa haddana haddii sii midoobana rajaynayna wax qurux badan hogol iyo karkaar waa bogaadinayaa midowgooda waxaan u qaadanaynaa waxaan mideynaynaa resoursiga iyo khayraadka aan haysanay waana wax fiican runtii in la midoobo labada macadna waxaan ku hubaa rag badan oo capacity leh aqoon leh waxaas ku tirinayaa inaan ka mid ahay labada macad baan ka tirsanahay waxaan la hambalyo guul badanna waa idin rajaynaya insha allah salaan kadib sharaf weyn bay noo tahay caawa inaan kala soo qayb galno xafladdan ay ku midoobeen labada macad ee karkaar iyo hogo annagu inta badan waxaanu maqli jirnay haddaana soomaali nahay dad sii kala tagay dad midooba waa diwaa yaryihiin waxay noo tahay caawa arrin aad cajiib u ah oo insha allahu tacaala taariikhda geli doonta dad badan macaahid ama dugsiyo badanna ay ku dayan doonaan insha allah ga abuuran karo hadda sida aan u fahmay waxa weeyaan waxyaalo oo nersin ah oo caafimaad ah iyo waxyaalo oo social ah IT iyo computer waa iyadana inay ku jirta markii qofna ima sheegin labada isu tegay exactly waxa ay dadka barayaan laakiin social science okay nursena waa maqli mogta marka waa wax wanaagsan
إن أنتي لا يسوتكوا. سؤال ويننا وأنا إذا قرب تاعنا هاي إن كقول تاعنا هان وح حلو والب إذا كبلن قادنا وحي هرمرة إن أنا إذا كلاقي بقادنا إن أنا وعيقلن إذا كلاقي بقادنا إن أنا نرعى هوانك إذا كتيرنا هوانك وقوة عيقلنا إن أي وحبرتان لأن يرى ذا جرب وجهكت وحبران يجونا وحبرتان. أركا إن وحن عاو إن وحوي لبدان محد أو مارتين سندرس في السمائي كنا هان تنا وح لقف القادة كربت كست أو دناين سمر ما كتل كنا إن أي سدا سكر تو سقو مارتي إن ده سدا وح وحوق أمي ديان يأبون تلي مسكح ضربة. قدمينتي وح علي قدمي كحين كل بعد يقبل الكركار ورسم معلن عبدي وحنا حسي وح لنا هاي مقالوا يك كل وح ليه وحي الله يكون فاران لكن نقدر صوص وحي الله وحبر الشرع تذكرين الصوص عروه وقتين وقفك وحدوس وحبران ودواته علمته وحي له الآن وحلا برت وح وحن سيرك لكن وح كليته جاهلك قفك جاهلك أبا كليته وحي ودل الشلال ولدي استحرى دير هربر إسرائيل تبقى قول لي هاي الموقت هاي معجزة مركي أركان نوار ربيع مركا قف الجاهل كا بقول لي ته وقف لنتي قرآن كان إله بقول شيء جاي قف وحي قال قف نور قف أحباء قال قف لنتي مركا مرة بعد مرة صدحات وحن سولو ويننا وبقادرنا لماذا ما عادوا سكوتر سوي محمد عبد الرحمن سلاد راديو هي تي في دولة بوتلان مقالة غردو.